halkan waa CSTV aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Xaaji Saciid timacadee qodobada aan idin haynana waxaa ugu waaweyn xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay wasiirka wasaaradda tamarta Soomaaliya oo Muqdisho shirkadda furtay qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe ee Muqdisho ku jira oo la ciidameenayo guddiga qabanqaabada munaasabadaha xurriyadda ayaa kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada wasaaradda dowladda madax hore oo Soomaaliland ah ayaa ka hadlay wadahadaladii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba Soomaaliland kuwaasina waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa ee u diyaar garooba ayagii oo dhammaystiran